kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal barnaamijka waxaynu ku eegaynaa qaybtan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo u muuqda in xaaladdu ay ku adag tahay caqabado waaweynna ay soo wajaheen ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dalka Itoobiya ka dhacay dhowr toddobaad ka hor taasi oo weli aan lagu dhawaaqin natiijooyinkii doorashadaasi ka soo baxay waxaana doorashadan ay ahayd mid aad dadka qaarkii ay isha ugu hayeen isla markaana loo ekeysiinayay ama la saadaalinayay in xisbiga PP ama barwaaqo uu ku guuleysan doono haddaba ra'iisul wasaare Abiy Ahmed muxuu ka yidhi arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya waynu eegaynaa bal hadalkii ka soo baxay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo weliba saameynta uu leeyahay jaamac galada ee dhinacyiga midig fadhiya ama dhinacyiga midig aan raaxday isaga ayaa wax ka weydiinay arrintan jaamacow soo dhawow Abiy Ahmed xalim muxuu yidhi بسم الله الرحمن الرحيم ان والسلام يا غود اهم امه الصوماليات ميل كاستي واي جوجتبا جوغان با وحن لي السلام الله عليكم ده صاحب هرتا ابي احمد نين ادويه كوني كيس مهم با هادلكيس وا سو فوتو با اها ادون هي دياكو ادويه سو دورتي مركا دين ادويه سو دورتينا حول ما يرو اسك دناعيين ها كل بدن بو ماركت وا فول موقته فول باس با كوتاغن مركا وا فولن ايا وحو دالي دونانا لغما ورقبو مركا halay waxa uu la kulmay in xisaabti mucaaradka ahayd iyo adigu waxyaabo noocaas ah uu hadlay oo marka meeshii aad u hadal iska tiran badan oo meel u jeedi iyo meel u ka jeedi inta badan aan maaratay fahankiisu aanu fududayn oo uu de qof isagii ba yar jaha wareersan uu maaratay in uu ka soo baxayo oo kale uu u hadlay marka waxaad moodaa deganaanshihii dhinaca siyaasadda iyo deganaanshihii hoggaamineed iyo deganaanshihii maaratay mas'uuliyadeed oo dhanba inay lumeen baad moodaa dhinaca Abiy Ahmed marka waxa halay uu ka hadlay xisaabti doorashada la gashay hadii ay ka adkaadaan xisbigiisa inuu xilka wareejinayo ma dhabba marka hadii xisbo la lama bartamin bay marka hadalkaas waa afgabaas ha waa un maqashiin iyo adu dadyowgii bariyahan ba ka cabanayay unbu maqashiin ayaa mooyaan cid la tartantayba haba yaraatay ma jirto haday ka tagu weydo dhinacan axmaarada yaa dhowr xisbi ay kula tartameen kuwaasina iyaga naftirkooda waana cabanayeen meelana kuraas bay ka helheleen oo waxbay ka helheleen marka waxa weeye natiijo uu og yahay ayuu warbixinteeda dadka la wadaagaya haddana si kale wax ugu tusaya uu leeyahay haddii naga adkaado waan wareejinayna calaaya tixaal waxa weeye ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xalay waxa uu sheegay doorashada natiijadeeda la sugayo hadii ay noqoto in xisbigiisa lagaga guuleysto hadda wax la tartamo ma yeeyo malee ugu oo ka guuleysanayo ma jiraan hadii lagaga guuleysto inuu xilka wareejinayo hadii uu guuleystana inuu soo dhisayo dawlad wadaaga oo la wada leeyahay oo dhammaanba axsaabta mucaaradka ah ama waxa helaan ama ha waayaan iyaga u taala inay iska dhex arkayaan maxaan ku dhahay hoggaaminta dalka oo dawlad wadaag ah oo maxaan ku dhahay la soo dhisayo halkaas marka yaani marka aad fiiriso waxa kaaga soo baxaya hadiiba dawlad wadaaga la dhisayo oo ra'iisul wasaaruhu uu ogol yahay xisaab kala aragti ah inuu inta isu keeno hal dawladda uu ka soo saaro in sababta doorashada loogu baahday ee doorasho loo qabtay ee kharashka loo galay ee qeylada iyo buuqa loo wajahay maxay ahayd hadayba dhismayso dawlad dad aan la soo dooran iyo kuwa la soo doortay inta la isugu keeno ay dawlad wada noqonayaan haddii dawladdu lagu yaqaanay in la kala guuleysto kooxdii guuleystana ay dawladda soo dhisto kuwa kalena ay maareeyaan arurtooda u xirtaan isagu ma wuxuu yiri waa sharci iyo nidaam cusub oo anaga bilaabayno kii laga guuleystay iyo kii guuleystayba dawlad baan dhisaynaa wada ay wada leeyihiin haddii ma culays sidan hadda haysto uu rabo inuu iskaga fudeyo dabcan waa uu sidaa weeyaan muhiimaddu yaani culays waxaas guul darro weyn baa ku dhacday horta adduunka guul darradii ugu weynayd yaa ku habsatay marka qofka hadii mar guul darro ay maareeytaa hayto ay xafisana waxyaabo badan oo tarasaasi ah oo aan maareeytay meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn dewaneef gowracan geeda kama waabto guul darradii tigreega ka soo wajahday iyo guul darrada siyaasadeed ee gudaha dalka Itoobiya ka taagan ayaa waxay tahay inuu doonayo ama ay u muuqataa cid maareeytaa la wadaagta marka qolyahan mucaaradka inta
intii ay ku maartay karbaash lahaayeen iyagii waxa inta meeshii ka qayb galiyo mid walba laba iyo mid kasoo kaxeeyo xisbiyadii in dawladda waa ku wada jiray aadana waa wada leenahay marka waa nin doonayo wax maartay in la la qaato dhibaatooyinka iyo mashaqadii dhacday qoliyaha mucaaradka way dhageysanayeen mucaaradka Itoobiya hadii wax la siiyo waxa weeye waa rakarooni markii maartay doorashada xisbi uu ku guuleysan waayo la yiraahdo xisbina aqlabiyadii ma helin hal isku maartay ha wadaag aan sameeyno oo yaa isku aragti ah oo shantii xisbi isku aragti ah kii labada kursi haystay iyo kii 10 ka haystay iyo kii 3 haystay iyo kii 10 ka haystay inta meel isugu yimaadaan marka wax ay ku yar maartay heshiin karaan inay sameeystaan wax la yaqaan weeyaan laakiin haduuna xabad helin oo gooni u goosad u aaminsanaa kana umidnimada aaminsanaa warkaale inala qaada kaalay adigu dambiga nala galwi waa tahay jaamac sida hadda aad sheegtay ba abi hadda qorshaha uu leeyahay waxa uu ogtahay inay tahay buundo uu rabo inuu kaga gudbo caqabada hadda jira dhawaan marka ma laga yaabo hadii xaaladda siyaasadeed iyo culaysada ay ka degaan in ragga mucaaradka hadda uu leeyahay dawladda ma dhisna inuu midba Soomaali u iriyo u meesh ka wasaa dama culaysku kama degayaba uu sii kordhaya mooyaane wax ka degaya male Itoobiya wadada maanta ay qaaday ee rafka ah way soo afjarmaysaa oo kaasaa wax Itoobiya la yiraahdo is aaminaya dinwa siyaasiyiin hol dana leh oo maxaan ku leeyahay danahooda gaarka iyagu eriyanaya waa gooni laakiin wax Itoobiya la yiraahdo isu dhaqan oo bulsho ah haba yaraatay ma jirto sidaa daraadeed kii la keena iyo kii aan la keeninba culays kumana kordhinayo kamana dulqaadaya abi axmed culayskani waa murakab weeye wuu sii badanayaa wuu sii kordhayaa marba marka ka dambeysa wuu sii kordhayaa kuwa aynaan hadda magacyadoodii iyo weligood aynaan maqal yaa soo bixi doona marka waxa weeyaan waa kacdoon bulsho oo qowmi ah oo ku salaysan qowmiyad mid waliba midda kale ay diidantahay col ay la tahay waa tahay jaamac ugu dambeyn ma laga yaabaa abi haday culaysadan ku sii waxa weey siyaadaan oo culaysadu sii bataan in uu waxa weey dhinac u istaago sidii ninka xeelamar yar intuu is casilo uu gacanta ka taagto waxa weey xilkan oo banaanka ma maya laba siyaaloodba iskuma casilayo waa mar ee horta waxa weeyaan waxa u muuqda hawo adduun aad iyo aad oo ninkan wuxuu iska dhaadhiciyay waxaan soconayn inuu iska dhaadhiciyay waa midda labaad ee qoomiyad ahaan marka la fiiriyo qoomiyada oromadu maanta isagu uu sheeganayo inuu ka soo jeedo waxa weeyaan si fudud kuma soo gelin kursigan aad iyo aad si fudud kuma soo gelin labada arrimood iyo xaaladda waaqaca dhabta ah ee Itoobiya markaad fiiriso midna suuragal ma aha hadda inuu yiraahdo waa iscasilayaa teda kale de hogaamiyaha Itoobiyaana isma casilaba waa laga qaadaa meesha kan hadda aad sheegayso xeelamar inaad sheegayso waa lagu khasbay qasab bay ku noqotay TPLF baa qasab kaga qaaday oo tiri iscasil waxayna doonayeen iyagu meesha inay fadhiistaan sababtoo ah qaabkii ay rabeen inuu u shaqeeyo yuu u shaqeyn waayey oo uu maaragtay hawlihii u qaban waayey marka kan waxa weeye isma casilay kii horena isma casilin Itoobiya nin maxaan ku leeyahay taariikhda kama dhicin Itoobiya xukun nabadgelyo lagula kala wareegay kan kale ma wareegin de waa in xisbigii uu ahaa Haile Desalegn uu ka soo jeeday kii inbuu ku yimid laba shakhsi oo marka waxa weeye uu isku xisbi ka soo jeeday laakiin xukun Itoobiya waligeed xukun joogay xukun kale si nabada uguma wareejin haddana lagama filayo mid waliba uu carar isoo marka ku dhiman miya ama ku dhinta ama carar soo weey ma inuu dhinta ma rabe iska carar hadii xaaladu aad kaato waxa gaab carar baga caalamka meel kullu Eritrea aado hadii xaaladu aad kaato hadii TPL kaga dabta ka war Eritrea ya ma TPL fuul bidow TPL fiya tan ya ban dawada yaal ee qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaa tan iyo kulan dambe nabadgelyo